inagu nimcaystay nimcooyin fara badan oo aynaan halkan ku soo koobi karayn. Waxaan halkan ka salaamayaa oo ku soo dhoweynayaa bahda golaha wasiirada, xildhibaanada, golaha wakiilada, marti sharafta kale ee qiimaha leh ee isugu jirta haween weynaha, aqoonyahanada, dhallinyarada, qalinleyda, saxaafadda, iyo cid kasta oo ka soo qayb gashay kalkan saddexaad ee bandhigga buugaagta Boorama. Waxaa idinku soo dhoweynayaa magaaladii Boorama, waxaa idinku soo dhoweynayaa degmadii xasiloonida iyo horumarka. Waxaa idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaa sharafiya farxad ii ah inaan ka soo qayb galo kalkii saddexaad ee bandhigga buugaagta Boorama oo ah muddo xileedkan aan joogno ee afarta bilooda, madalihii ugu qiimaha badnaa ee lagu soo bandhigayo ummadda waxqorta iyo dadka wax akhriya ee aaraada bini aadanka la ysku weydaarsanayo. Waxaan dhiirigelinaynaa oo garab taagannahay Xigma Foundation oo soo abaabushay bandhiggan markii saddexaad iminka aynu u joogno, iyaga oo degmada iyo gobolka iyo qarankaba waxyaabo fara badan oo danta ummadda ah ka shaqeeya. Waa ma aha markii koowaad ee ay hawshan iyo howlo la mida qabtaan. Waxay u taagan yihiin dadkaas aqoonyahanka ah ee ugu horreeyaan Muuse iyo Madar inay waxyaabihii aqoontay barteen iyo waajibaadkii lagu lahaa in yar oo ka mid a ay bulshadooda ku soo celiyaan, iyagoo waxay u hayaanna aan dareemayno. Taasina waxay keenaysaa inay dhiirigelin u noqoto jiilka dambe ee dhallinyarada in mustaqbalka wixii wanaagsan ee ay cidi horseedo aynu kaga dayanno. Aqoonyahanka kalena waxaynu ka filaynaa in sidaa ay isku xilqaameen ay heeganka ugu yihiin inay dadkoogii wax ku soo celiyaan in inta kalena ay kaga dayato. Waxa kale oo halkan aan ka abaabulaynaa in maadaama aan nahay golihii deegaanka ee cusbaa inay muhiim tahay in horumarka bulshada la yska kaashado, taasina ay keenayso in hiigsiga aan doonayno iyo halka aan doonayno inaynu degmadeenna iyo dalkeennaba gaadhsiinno ay ku jirto gacmaheenna, iyo sidaynu isku kaashanno. Maadaama aynu nahay qaran jira muddo 30 sano ah, waxaan dareemaynaa in horumarka muuqda uu inoo horseedayo in kaalintaasi aynu ka qaadanno mustaqbalka dalkanna inagaa leh. Taasina waxay nagu abaabulaysaa in aynu gaadhno halkaynu hiigsanayno haddii Ilaahay idhaahdo. Ta kale, waxaan doonaynaa inaynu iska kaashanno dhallinyaradu maadaama ay yihiin jiilka cusub, in la jiheeyo, loo sameeyo imkaaniyaadkii iyo xarumihii ay ku soo bandhigi lahaayeen hibooyinkooga, aragtidooda, dareenadooda. Taasina waxay u baahan tahay in la sameeyo madalahan ay ka mid yihiin Boorama Book Fair oo kale. Annagu waxaan diyaar u nahay in hawshaasi aanu qaadanno kaalin mug weyn haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan ka mid nahay dadka soo qaybgalayaasha ah ee jecel bulshadu meelihii ay kula wadaagi lahaayeen waxa ay tabayaan ee la ysku weydaarsan lahaa, maadaama inta badan siyaasadda, dhaqaalaha, horumarka, arrimaha bulshada ay ku soo bandhigaan buugfeerrada ay qabtaan. Waan bogaadinaynaa, waan barbar taagannahay, waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.